الرحمن الرحيم كنت عند وديال وحد كسر دوقتان برنامج كبرلمان كوارها يوم كل عطلة سوتن بوجوك أنا يقول محمد سلاح زمان جاي لسه عزية ما أنت برنامج كوارح كسر قان دونا كل كي لحتوناد كان فرد كان أفراد أو من ناس يقولها شعب كي يكوي الشن عرنتن يقولها شعب كي واحد لين لا يدور أجندة أو دور هندي شرعيات أو يقولها ما أنت لوقي بي أو قاركود أخرنت اللباد يمرين وكونا أخرنت الكويت يمرين وحكم إذا أخرنت لبات إن شرعيات كوح كبدل كشرعي عن تدور كجودة قرنك قيم أنت أخرنت لبات إن شرعيات ك من الياس عفمات كقرنك هي قيم أنت وح كبدل كحراسات ك قلها يا جودة ماليدة هي مركو هراء لو ذاقين وأخرنت لبات يوم رسيان إن شرعيات ك وح كبدل كشرعي عن تدور كقرنك أو كل هرق قلها الهر كيني أنت سكت من واحد شرقار كل اللي ما نذا أو أرتيه كل يوم يجي شرع قاسي وحياه مين فيا وحياه بها كله هاي تعم حلوك دي بعد كسر دواتهن ضد قلها ما أنت يسدي وده الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت أي تاريخ لطاي لبي إلا واتنكا بشت طبنات لفظ كون سيدي يطبنكا كورم كان نجوا بقول أفرتان يو تضبو أجندة هو آخرين طلبات هندي الشرعية كوا حك بدل كشرعية هانت دور كجودة قرن كا قريبين تآخرين طلبات هندي الشرعية كميزانية هندي الشرعية كمهنة نياش عافمات كقرن كا يو قريبين توا حك بدل كحراسات كا أجندة أنا أنصحنا ما سنتين ميزانية يو مالية يعني شو دويننا بنينا وحك بدل كشرعية حفيز كهانتدور حفيز كهانتدور كجود قرن كا آخرين تيسي لبات مدنية المروين مدنية شرفت له شرعية غاني وحالوغو مقعابة يا شرعية حفيز كهانتدور كجود جمهورية فدرال كصوماليا سوافق سن قضب كبغلتوني أفراد دستور كميلغار كا سببتو لوغو قللي هاي شرعية غاني وإن لأبورو حفيز هانتدور كاسو هيئة دولدات أو مدح بنان مدن قدومية مدنيال شرعيغان حفيز كهانتدور كقود قرنك أو بارلمان كي سغالات لبجر أنسحيي أيا مركة لحكومة أسو قد بسي بارلمان كان طبنات إساقو لغسو بدلي قضباء آس أه أو تابان أيا مدح بنانة دا حفيز كهانتدور ك ميزانية دا حفيز كهانتدور ك إيوه وفنان تا شقو هانتدور كقود isla markaana dhaawacaya awooda korjoogteynta ee golaha shacabka sida daraadeed mudane gudoomiye mudaneyaasha sharafta leh gudiga markuu dulmar ku sameeyay hindi sharciyeedkan waxaa laga maarmaan u arkay qodobada qaarkood in lagu sameeyo toosin iyo wax ka bedel si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisi koowaad ee xarafkiisi ba ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobka 2aad xarafkiisi a iyo qodobka 46aad xarafkiisi 2aad ee heerosaadka golaha shacabka ee mudane gudoomiye mudaniyal sida aad ku aragtaan jaantuska koowaad waa qodobada ku qoran waa kii xukuumad u soo gudbisay golaha jaantuska 2aad waa jaantuska labaad ku qoran qodobada ku qoran gudigu u arkay in loo bedelo sida ku qoran jaantuska hase ahaatee qodobadan iyo guud ahaanba hindi sharciyeedkan golaha sharafta leh in aragtidiisa uu ka dhiibto gudoomiye akhristani waa akhristii labaad weeye markii sharciga lasoo bandhiga ee akhrista koowaad uu galo أخرست اللبادنا سيدي دا وحوي سؤاله وحكو جهينهن وزارة دي كانتي شرعية مركا أنا وحان جاسي سمعين دول مرقود ميلاها يحلب عنا دو صورة قلعي تاني سؤالها اسكوي ديان ومركا سي اي ويش وابتو وزارة دو مرد دا أخرست اللباد اي تهي كما وجهنا سؤاله قد ديگا قد ديگونا شرحات بدن انو كبحيو ومباهنا لكن waxa uu soo koobnay meelaha u baahan in su'aalo la iska weydiiyo oo sharciigani laga eego marka xilbanaadu mar haday akhriyeen waxa u baahan tahay in wasaaradu goobjoog ka tahay oo ay justify garayso
isbedelada iyo meelaha su'aalaha laga keenay inay ka jawaabto sharci kastana markuu marayo akhrista labaad waxa ku shaqale wasaaradii keentay inay su'aalaha xildhibaanada ka jawaabto waxa weeye hindise sharciyad walba marka uu akhrinta koobaad maro oo ay wasaaraddu golaha soo hor dhigto wixii ka dambeeya waxa hawshiisa iska leh waa golaha waxaa la idiin akhrinayaa qodobka 47 oo qeexaya heerkan uu hadda marayo wuxuu sheegayaa ujeeddada qodobkan ee la xiriirta wax ka beddelka hindisa sharciyeedka heerka soo jeedinta warbixinta guddiga waxaa loola jeedaa in xubnaha aan ka midka ahayn guddiga ka baaraan degay hindisa sharciyeedka ay fursad u helaan wixii soo jeedin ah ama wax ka beddel mucayan ah ee loo baahan yahay taasoo ah wixii ka dhimanaa hawshii guddigu hore u soo qabtay marka macnaheedu waxa weeyaan heerkii wax ka beddelka iyo wax ku kordhinta ee guddiga ayaa hadda golaha loo soo bandhigay hadda 276 ayaa fursad u leh in ay wax ka beddelkooda geliyaan saas awgeed waxay xoqaantu diyaar u tahay inay afkaartiina ururiso oo guddiga dib loogu celiyo guddigu wuxuu soo gelinayaa afkaartiina guud wasaaraddu waa soo gelisay guddigu waa soo geliyey hadda idinkaa iska leh markaasay akhrinta saddexaad tegaysaa intaasaan rabay inaan ka bixiyo faahfaahin ugu horrayn waxaan u mahadcelinayaa guddiga maaliyadda ee kasoo shaqeeyey sharcigan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo qodobadan soo socda haddaa eegtaan bogga labaad qodobka toosinta iyo maxaa la yidhaahdaa baragrafka saddexaad xafiiska hantidhowrku guud wuxuu warbixinada si toos ah ugu gudbinayaa guddiga baarlamaanka ee maaliyadda kaas oo u gudbinaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka isaga oo nuqul siinaya madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha wasiirka maaliyadda wasiirka mas-uulka ka ah maaliyadda iyo madaxda mas-uulka ka ah hay-adaha dowladda ee la baarayo qodobkan wuxuu u qornaa sidan markii hore xafiiska hanti dhowrka haddii uu kasoo codsado baarlamaanka waxa uu u gudbin karaa warbixinada uu danaynayo isagoo nuqul maxaa la yidhaahdaa siinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ra-iisul wasaaraha wasiirka mas-uulka ka ah maaliyadda madaxa mas-uulka ka ah hay-adda dowladda ee la baaray anu waxaan qabaa kii horaa saxsan marka la yidhaahdo hanti dhowraha waxaa maxaa la yidhaahdaa uu warbixinadiisa keenaa golaha wey kadib golaha guddiga wuxuu u wakiishaa inuu arrintaa si hoose u soo baaro meeshaa lagu dhigay hanti dhowruhu wuxuu u geynayaa guddiga arrintaa sax ma ahan arrintaa guddigu wuxuu wakiil ka yahay golahan golahaana guddiga shaqo u dirsada laakiin hanti dhowruhu waxaa shaqo u dirsaday isagana golaha marka meesha warbixinta uu keenayo waa golaha hanti dhowruhu ee ma ahan guddiga haddii kale waxay noqonaysaa arrin hoose oo iska aan goluhu xakamayn karin hadhow dhaliilaha ka yimaada marka arrintaas qodobka sida loo qoray luqad ahaan aada u wanaagsan yahay meesha keliya oo la dhahay warbixinta wuxuu geynayaa guddiga ha lagu celiyo golaheedii ha ahaato guddoomiyaha golaha shacabka qodobka saddexaad guddoomiyaha golaha shacabka marka uu helo warbixinada hanti dhowrka ee ka timid xafiiska hanti dhowraha guud ee federaalka waxa uu u gudbinayaa warbixinada guddiga baarlamaanka ee mas-uulka ka ah la xisaabtanka hay-adaha maaliyadda si loo tixgeliyo oo looga doodo warbixin kasta oo baarlamaanku leeyahay qodobka waa okay haddaad timaadaan bogga lixaad isagana baragrafka ugu dambeeya qodobka mushaarka iyo shuruudaha kale adeega hanti dhowrka guud wuxuu
udhaqmayaa si madax banaan sida ku xusan qodobka 104 ee dastuurka inta uu ku guda jiro fulinta iyo meelmarinta shaqooyinka waajibaadka iyo awoodaha uu leeyahay oo uu sharcigu siinayo. Waxaan rabaa qodobka sagaalaad qodobka labaad ee bogga sagaalaad xilka qaadista hanti dhowraha guud. Qodobka labaad wuxuu u qoran yahay sida tan: hanti dhowraha guud waxaa xilka xafiiska ka qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Haddii uu helo su'aalaha xilka qaadista xafiiska, xafiiskeeda ama xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka oo qoraal ahaan si cad ugu soo gudbiyeen guddiga baarlamaanka, iyagoona u caddaynaya sababaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, meeshaa laftirkeeda qalada ku jira. Qaladka ku jira meeshaan waxaa waaye, hanti dhowraha waxa kalsoonida kala noqon karta guddiga baarlamaanka maaha. Hanti dhowraha cidda kalsoonida kala noqon karta golahan way. Golahana magacaaba, haddii dhaliilihiisa iyo raboryadii uu soo gudbiyaan dhaliilo ka helno oo aan aragno wax qaldan oo xadgudub inuu sameeyey, cidda cod u qaadaysa ee kala noqonaysa kalsoonida golaha way. Go'aanka golaha uu gaara ayaa gudoomiyuhu asagaana qorta, asagaana noodka marka uu qaato warqad ka qoraya. Marka arintaas guddigu ay isku soo qoreenna meesha kuma jirto. Hanti dhowraha accountable guddiga uma ahan, ee goluhu u yahay. Golaha guddigu wuxuu qabtaa kaliya shaqadii golahan uu u dirsado. Inta aan cod loo qaadin ama kalsooni loo qaadin ama inta aan la oran hawl uu soo baaray aan asaga lagu xukumin inay shaqadaas soo fududeeyaan. Waxaan kaloo aan ka codsan lahaa guddiga maaliyadda baarlamaankii sagaalaad, hanti dhowrihii xilka laga qaaday Nuur Faarax, mar guddi ka mida guddiyadan baarlamaanka kiis uu baarayay uu damcay inuu kala fariisto, waxaa soo baxday sharcigii hanti dhowraha ee baarlamaankan uu ansixiyey ee maanta dib u eegista ku sameynayno. Madaxweynihii xilligaa markuu saxiixayay inuu ku daray qodob uu ku xakameynayo hanti dhowraha hay-adaha qaarkood inuusan baari karin. Waxaan marka codsanaynaa inta aan sharcigan dib u eegista lagu sameynin, hanti dhowrihii hore iyo kanba dekreetada ay ku magacaaban yihiin in baarlamaankan la horkeeno si loo arko inay waafaqsan tahay xeerka aan ansixinay ee hore iyo kan dambe oo aan ansixinayn. Waayo haddii halkan marka annagu ansixino gudoomiyuhu warqad u qoro go'aankii baarlamaankan madaxweynaha, madaxweynuhu waxba kuma darsan karo. Sharciga hagaaya hanti dhowraha kan baarlamaankan uu ansixiyo noqonaya. Marka si aan taa ula soconno, xeerka annagii hore dekreetadii lagu magacaabay haddii ay jirto, sida gudoomiye kamid a guddigii hore wadahadalkoodii kasoo baxay isagii hanti dhowrka markii uu damcay baaris inuu sameeyo, in la keeno warqadii lagu magacaabay hanti dhowrihii hore. Kadib marka aan ansixinayna aan ognahay hanti dhowraha shuruudaha halkan aan ku qorno shuruudo aan ahayn waxba kuma baari karo, cidna ma hor istaagi karto. Waa hay-ad madax bannaan oo keliya ay ula xisaabtami karo golahan. Marka waxaanu golahan aan ogeyn hanti dhowraha iyo hay-adaha kalahan madax bannaan oon ansixinayno ma samayn karaan, madaxda qaranka oo kalena uma wakiilan karaan. Aniga waxaan rabaa inaan comment gareeyo meelo kooban. Qodobka beejka labaad, qodobka toosinta iyo wax ka bedelka guddiga maaliyadda uu ku soo daray faqrada labaad ee beejka labaad ugu horeysa, ama qodobka dib u habeynta xafiiska hanti dhowrka, waxaa ku qoran xafiiska heer federaal ee hanti dhowrka guud waa hay-ad madax bannaan, waana hay-adda ugu sarreysa hanti dhowrka Soomaaliya, wuxuuna warbixin siin karaa haddii loo baahdo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Guddiga golaha shacabku waxay soo qoreen oo wax ka bedeleen siiqada hadalkan u qoran yahay, waxna ku daris ku sameeyeen xafiiska heer federaal ee hanti dhowrka guud waa hay-ad madax bannaan,
waana hay'adda ugu sarreysa hanti dhowrka Soomaaliya wuxuuna hoos tagaa oo warbixinta siiya baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markii loo baahdana warbixin siiya madaxweynaha iyo jamhuuriyadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halkan weedinka la isticmaalay erayga wuxuu hoos tagaa waxay u muuqanaysaa inay madax bannaanida guddiga wax u dhimi doonto oo arrin maamul ay aadi doonto wuxuu hoos tagaa waa sax wuxuu u warbixiyaa oo reporting baa lagu leeyahay joogta iyo oversight laakiin wuxuu hoos tagaa aniga ereygaas waxaan qabaa in laga saaro oo halkaas ereyga sidiis yacni paragraph sidiis kale loo daayo waxaan kaloo rabaa halkan inaan ku daro faqrada qodobka toddobaad faqradiisa labaad iyadoo lafteeda iyadoo laga ratibayo ereyga wuxuu hoos tagaa waxaa lagu soo celinayaa in warbixin kasta oo baaris kasta uu sameeyo inuu warbixinteeda keenayo golaha ama guddiga maaliyadda uu keenayo hanti dhowrku madax bannaanidiisay ka mid tahay warbixin kasta oo uu diyaariyo inuusan keenin warbixinta cillad lagu helo meesha yacni wixii la baaraya ay ka soo baxaan oo cilladi ka timaado ayuu hay-adaha ay tahay inuu u report gareeyo u gudbiyaa informationka intiisa kale waa confidential marka taasna waxaan qabaa madax bannaanida hanti dhowrka in lagu ilaaliyo oo loo daayo oo meeshii u baahan oversight iyo wax ka dhihid ay goluhu xaq ugu leeyihiin iyo hay-adaha kale dowladda xaqa u leh reportingka qodobka isla qodobka bejka labaad laftiisa qodobka saddexaad soo gudbinta warbixinada wuxuu warbixinada si toosa ugu gudbinayaa yacni halkaas waa meesha ka hadlayo warbixinada si toosa ugu gudbinayaa warbixinada guddi golaha shacabku uu leeyahay waa toos laakiin waxaa rabaa inaysan noqon warbixin mudlaqa yacni hay-ad hebluu soo baaray ciladii kama jirto hanaankeeda maaliyadda reboortkiisa isagaa dhiganaya meel buu ku kaydsanayaa reboortka sanadlaha ayuuna kusoo darayaa oo loo soo gudbinaya golaha shacabka bage 3 qodobka 21aad faqrada koowaad arrinta yacni golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameynaya ka doodaya ka baaraandegaya warbixinta kana qaadaya tallaabo ku habboon muddo 6 bilood gudahood ah arrintaas waxaan isleeyahay halkaas waxay ka saaraysaa shaqadii xeer ilaalinta shaqada golaha shacabku mar walba oversight bay ahaanaysaa xeer ilaalintu inay tallaabada ku habboonayd ka qaadatay shaqadii loo baahnaa inay qabsoontay iyo inaysan qabsoomin markii shaqadaasu qabsoomi weydo ayay noqonaysaa inuu goluhu go-aan gaaro aniga siday ila tahay page 5 qodobka 17aad magacaabista hanti dhowraha faqrada koowaad ee lagaga hadlayo waxaad moodaa inay ujeedadu aada u saxan tahay laakiin dib u siiqayn ay u baahan tahay yacni hadalka sida loo kala hormariyey inuu abuuri karo shaki iyadoo la tixgelinayo qodobka 14-aad ee dastuurka meelgaarka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hanti dhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya marka uu helo ansixinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya golaha wasiirada ayaana u soo jeedinaya golaha shaqsiga ku soo baxa tartan furan iyadoo loo marinayo habraaca xulashada hanti dhowraha sida uu sharcigana xeerinayo waa sax laakiin waxaan qabaa siiqaynta hadalka broseska sida u dhacayo in loo kala hormariyo oo xulashada broseska loo marayo iyo soo jeedinta golaha wasiirada la hormariyo markaas kadibna golaha shacabka ay soo aado ansixinta golaha shacabka kadibna ay aado ku soo saarista digreetada madaxweynaha bejka 9aad qodobka 20aad faqrada 2aad waxaan ku waafaqayaa xildhibaanka iga horreeyey xildhibaan cabdi cali xasan ereyga kalsoonisiinta iyo kalsooni kala noqoshadu waxay leedahay hab ay tahay inay marto wax ku ekaan kara guddiga maaliyaddana maaha golaha ayaa iska leh guud ahaantiisa sida uu reportingkaba u yeelanayo runtii qodobadii ugu muhiimsanaa oo dhan waxaa ka hadlay xildhibaanadii iga horreeyey marka waa ayidayaa in maaragtay xafiiska hanti dhowrka structureka u dhisan yahay
ku-xigeenada iyo qaabka ay ku imaanayaan iyo shuruudahooda cadadka guud ay ka koobnaanayaan waxaasoo dhan inay cad yihiin waa lagama maarmaan maaragta cidda magacaabaysa iyo siday xilka ku waayi karaan wax kaleera oo cad waa inay yihiin qodobka 82aad iskaashi heer qaran waxaa ku qoran 4 qodob oo ka hadlaya hanti dhowruhu inuu mar walba la xisaabtamayo oo ka diyaarinayo lacagaha federaalka uu siiyo maamul goboleedyada ilaa 4 qodob baa halkan ku qoran oo kulligood caddaynaya wixii ka soo gaaray federaalka maamul goboleedyada in hanti dhowruhu dabagalo oo soo xisaabiyo sidaasi leeg waxaan jeclaan lahaa inay iyadana caddahay hanti dhowruhu dowladda federaalka laftigeeda deeqaha soo gaaray inuu dabagal ku sameeyo oo iyagana warbixintooda uu soo diyaariyo in xafiisyada wasaaradaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada dowladda ee sarsare laftigooda uu u leeyahay access iyo u leeyahay sharci inuu iyagana baari karo oo ka soo diyaarin karo warbixin sababtoo ah kulligeen waxaynu shaqaale u nahay shacabweynaha Soomaaliyeed mana jiri karto cid ka sarreysa sharciga marka waa inuu hanti dhowruhu maadaama aynu madax bannaynayno oo uu yahay qof madax bannaan oo dadka dhex u ah uu baari karo hay-ad walba magacay doonta hal ahaato uuna ka keeni karo warbixin hantidii soo gashay guud ahaan iyo siday ugu tasaruftay intaba marka intaasna waa jeclaan lahaa in lagu daro qodobadii kalena saaxiibaday baa iftiimiyey oo i qornaa aan guddigii xeerkan xilka badan iska saartay ku soo dadaashay aanan su'aal weydiin waxaan isku dayi doonaa inaan bal picture ka bixiyo officeka ama xafiiskan hanti dhowr xafiiska hanti dhowrku yaa ka fogaa xafiiska hanti dhowrku waa xafiis ku dhisan xeer dastuurku ma sheegin oo ma magacdhabin saa xafiisada qaar wuxuu ku daray xafiisada madax bannaan laakiin wuxuu ku dhisan yahay xeer marka bartaa laga bilaabo xafiiskan wuxuu ku shaqeeyaa habraacyo iyo nidaamyo caalami ah oo kalu xigto bacdama inagu nidaamka wax loo riboot karay haddii xisaab tahay aanu jirin standard Soomaaliyeed oo degsan wuxuu ku shaqeeyaa standardyo iyo habraacyo caalami ah iyo qaar maxalli ah oo isagu degsado waxaanay ku xirantahay hadda ciddaa joogtaa siday u develop garaysan tahay ama ay u horumarsan tahay marka xagga laga yimaado wuxuu isticmaalayaa nidaamyo processes processeskaasi waxay ka bilaabmayaan nidaamkiisii inuu qorsheeyo shaqeeyo ilaa aakhirkii warbixin uu diyaariyo warbixintaas haddii dembi laga arko baarlamaan loola soo carar maayo waxaa la geenayaa ciddaha kale dowladnimadu waa bor isku dhan organkii kale la shaqeyn lahaa baa loo geenay oo ah xeerlaalintii inay wixii eegto haddii ay dembigaasi ku qanacdo gudbiso oo loo gudbiyo garsoorka ama maxkamaddii maxkamadda markay tagto hanti dhowrihii iyo tiimkiisii tiimkii baari waxay noqonayaan markhaatiyaal intaa waxaa la adkeynayaa sharafta qofka muwaadinka ah ee la baaray ama institutionka la baaray markaas wuxuu isticmaalayaa inferenceskii uu ku soo arkay processkii ama nidaamkii ayuu ka hor isticmaalayaa maxkamadda horteeda haddii uu dembigaasi yahay mid ku filan muwaadinka ama hay-adda dowladeed ee la baaray waxaa lagu qaadayaa ciqaab ama cafis waxay mudan tahay haddaba innaga ka go' ahaan maxayna la gudboon waxaana dharkii xildhibaano badan oo iga horreeyey oo ribootka aada ugu soo noqnoqday intaanan su-aalahayga gelin ribootka xageen uga baahanay waa su-aal isweydiintaada leh ribootku golaha hadduu yimaado ma iska oolayaa sida xisaabi xirka iyo waxyaabaha kale iskaga keena geelaan waa maya haddii la yidhaaha golaha wax walba ha ku soo hormaraan waxaan ogahay inaanay suurtagal noqonayn qofkii qarankan dhacay in la soo qabto kolkaa shaqada qaar waa mid gudaha ah oo hay-adaha kale dowladda iyo auditorka kala dhexaysa sida nidaamka aan ku leeyahay waxay marasaa garsoorka iyo mid consolidated ah oo sanadla ah oo golahani uu oversightkiisa tool u ah uu ku shaqayso markaas warbiximaha la diyaarinaya waxay noqonayaan middan gooni goonida ah hay-ad hay-adda looga diyaarinayo iyo mid guud haddaba anoo soo jeedinteedii su-aalahaygaba dib marsan doonaa waxaan odhan lahaa nidaamka ugu fudud ee hay-adaha la baarayna looga gungaari karo
golaha waxa soo gaarana aan ugu caajis lahayn in xeerka la waafajiyo waxaan u imanayaa markaas su'aalaha weydiin lahaa gudiga waana maanaya runtii gudiga oo soo jeedintii koowaad ee xaqan wax badan ka soo badbadishay waxaan ku amaanayaa mar labaad madax banaanida buuxda ee siin xafiiska hanti dhowrka iyadoo looga maarmayn in madaxweynuhu digreeto ku sharfo qofka hanti dhowraha waxaan se eegi doonaa ku-xigeenada hanti dhowraha guud wax ka bedelka noogumaydaa soo daray hadday tahay siduu ku imanayo oo aan u malaynayna waxba ka bedelinba waxaan qabaa in la xadido oo ay noqoto kow laba saddex ku-xigeenadu su-aasha imika sheekhulaha uu ka hadlayay ee ahayd hanti dhowruhu macid buu wakiilanaya shaqadiisa kuwa ugu mudan oo shaqada u wakiisha waa ku-xigeenada oo dabeecadda shaqaa lagu kala duwan yahayo dowladaha qaar waxay isticmaalaan central government local government waxaasay isticmaalaan enterprises oo soomaaliya ku dhisnaan jirtay waagii hore ee maxamed siyaad bar waxaad arkaysaa ku-xigeenka dowladaha hoose ku-xigeenka dowladaha dhexe ku-xigeenka wakaaladihii warshadaha laakiin dunida casriga ah inaga taakulada maantayna siisa ama aynu ku dayanan nidaam dowladeedkeegu ka duwan yahay sidaas waxay isticmaalaan shaqada qaybaheegeer isticmaalaan inay dhahdaan financial audit in wixii maaliyada la baaro performance audit quality o ama compliance audit qaab saasay u qaybeeya ka hanti dhowraha meesha joogay ku xidhantay qaabku u nashqadeynayo structurekiisa iyo cidduu wakiilinayo inagu taasi procedureskaa sheegaya inooma taallo waa inaan sharciga ku dhisnaa hay-ad awood badan oo madax bannaan kolkaa ku-xigeenada inay tiro cayiman yihiin ayaan u soo jeedinayaa guddiga oo ay yidhaahdaan saddex saddexdaas ku-xigeen ay leeyihiin kala sarrayn si hadduu hanti dhowruhu si kastaba xafiiska banaeyo aan ciddo loogu dhicin oo ay ciddaas ula wareegto shaqaalaha xafiiska waxaan ognahay duruufaha jira lama odhan karo boqolkiiba boqol hanti dhowruhu ha iska keenso shaqaalaha inagu soomaali baanu nahay qabyaaladda inaga xoog badan qofku awoodaha marka la siiyo wax kaloo isku bedeli karaa shaqaaluhu inay iskaga jiraan guddiga shaqaalaha rayidka dhib weyn maaha laakiin hanti dhowrku waa inuu jiraa fursad uu ku xulan karo dadku u baahan yahay la shaqeyn kara waxaan u soo taagnaanu auditka oo aan ka shaqeyno oo dad fitinary kusoo qalantibay inala shaqeeyaan yacnii cilmiga xanaanada xoolaha dad kusoo qalantibay ma suurtagal baa inuu auditor ahaado qofkaas marna suurtagal ma adduunkaad wax la leedahay waa kugu caaya wax noocaas waayo qof kasta qualificationkiisa iyo titlekiisa waan iswaafaqsan yahay waxaan xasuustaa haddaan ku-xigeenada la samayn auditorku waa hay-ad aada u wanaagsan waxay leedahay kala sarrayn meel laga soo galo iyo meel lagu dhammaado qofku auditor muu noqdaa saasuu ku socdaa audit director buu noqdaa saasuu dhibbiit auditor iyo auditor guud ku noqdaa kolkaas shaqaalaynta xafiiska hanti dhowrka xafiiska hanti dhowraha guud iyo ragga tiimkiisa la shaqaynaya waa inay awoodu yeelan karaan qofka ay rabaan taana sharcigu walow uu hooskeeyay shaqaalaha rayidka ah haddana maaha shaqaalaha rayidka ah inuu cidduu doono u keeni karo isaga waa inay wax uga bannaan yahay waxaan ku darsan lahaa middii saleebaadna wax ka taabtay oo ah deeqa budgetka bartan aynu kusii deynaa 60% waa deeq waxaa jira lacago kale iyo deeqo kale oo institution kasta ama hay-ad kasta oo dowladeed wasaaradii waxaan wasaarad ahaynba ay helaan oo budgetka ku jirin auditorkeedu awood muu lahaa jirin u baaro deeqaha dowladda dhexe ee federaalka ah mid toosan iyo mid dadbanba waa inuu awood u yeelan karaa hanti dhowruhu deeqaha waxaa ka mid a scholarshipska ka mid a scholarshipsku waxay leeyihiin faaliyu lacageed bacdamaa auditorku uu baarayo lacag iyo waxay lacagi goyso waa inuu ogaado deeqaha kuwa budgetka noogu jira iyo kuwa ka baxsan labadaba waxaana ku xidhan tahay skilska iyo awoodaha uu isticmaalaya hanti dhowrku iyo sida golahan u dhiirigeliyo waxaa kaleen dul istaagi doonaa meeshan waxaad ku soo qorteen muddo xileed hanti dhowraha guud aad siiseen waa shan sano madaxweyneheenaba shan sano lama doorto sababtaa shan sano u siiseenna anuu ma garan karo waxaan odhan lahaa wax walba haddii muddo xileed loo sameeyo hanti dhowraha afar ha laga dhigo afar oo waxba yahay shan sano oo aad tiraadan hal mar buu cusboonaysiisan karaa waxaa laga yaabaa inuu isidhaahdo immunity adag baad haysataa baarlamankana go-aanadu hore uguma soo dhammaadaan saa doonta yeel shaqaalihiisu inay ka baxsan waya baa laga yaaba kolkaa walaalayaal shan sano waa muddo dheer afar sanaa waali ah afartaasanaa lagu soo koobo hanti dhowrka waxaa sharaf u ah in isaga la xisaabiyo
السجل لفتر كيسة ما كسنة خدام بعضه وإلا حسابيو هي حسابنا يا هذا معد بارنا كمالات ودم بس إس أبابلو وصار حسابنا سمية وإن سلا ودمار عين إنه ندم دولات كخدمة دهانن حين دل ديمقراطية النهاية أو فدرالة أو سلا أو سنة شعبني حتى ده قوي وإسلا وحبار إسلا لبارة عدة بارة سالة بس يود بكون مكتمة إن لا إيراهدو شن توقف وقصين يرسن حتى ده وركا سنة دول بس سجى بارة أولي بقى يعرف تين عدالة كصباح يا إن لا إيراهدو سنة كمر كود مالو بالهبلايو حل معينة إن لا إيراهدو وحبارة يا أودت فهم أودت فهم كاس أما كمبني يا حتى ده وركا وشن نقول كلام بد موادنا أو دلك جودي سجل اللي هي أما وشن نقول كلام بد عالمية أو مالها هي نوعي ميت وحنو يمر يا وربحمها قراه وربحمها هانت دور رالي هذا هانت دوركو سينو صورش يغني باريس بو سمايا باريتان كي سياسي قرش يكو صليسان تهي وكدوين يهيدا هكالي وحبارا هادوا باريس تيو سمتو ما مادر كيس فام حبارا ما هانت دوركو حبارا لعاق يوحي لعاق يقويس إساقو ديباتو ينو يو باري وحي عبا كلمة دبسعون سيدا كوميشن كا دستور كينو شاقي اسم دولة دوانا oo ka dabeecad duwan yahay qaab dhismeedkiisu oo anti corruption commission baa dhismi doona anti corruption ku macaawar suuqeedka uu ku dagaalgali kara hadii la bankigi baa meel laga dalooshay imi oo lacag la guranaya commissioners ku tagaya laakiin auditor kuma tagi auditor ku waa audit bana ku shaqeeyo haddii uu qorsheysan tahay bisha dambe inuu bankiga galo bisha dambe uu galaya haddii gudiga musuq ka dalbadaan hadda farsamo yaqaan degdegana haddu geeyay koka auditor ku nidaam ku shaqeeya nidaamna warbixinaysu ku soo saaray warbixinuhu soo saaraya waa mid gooni gooni ah oo hay'ad hay'ad uu galay ama wasaaradu galay iyo mid guud walaalayaal hadii aanu nidaamno mid gaargaarka ah baaraba ka keeno waxba laga dheesmay waxa fiican mid gaargaarka inuu gudiga aynu u xil saaranay la socodka hawlahaas inuu soo gudbiyo waxay ka arkaan gudoonka loo sii wadaagaan iyo gudiga joogtada si shaqadu ay jawaab degdeg ah u hesho laakiin mid guud ee sanadlaha waxaan rabaa oo soo jeedinayaa in hanti dhowruhu goloweynaha u soo gudbiyo oo marka xisaab xirka qabaan xagga leena u keenayo ay ku attach gareysan tahay oo institution kasta hadda xisaab xirba leena u keenay by sector ah ma aha golaha intelligence kisa lagu ciyaaro goluhu dad maran ma waxay ahayd in leena u keenay hay'ad seenu budgetka ugu sii deynay maxaa la leeyahay areega bulshada maamulka guud waxa layna dhadhamiyay inaan ahayn dad xisaabtan ma karo waxa laynaga rabaa xisaab xir ku saleysan hay'ad hay'ad iyo baaris hantiyeed oo ku saleysan hay'ad hay'ad inaanu mar isla akhriyo iyo budgetkii aanu sii deynay markaasi waa ay noqonaysaa mid xaqiiq ah oo cadaalad ah go'aannadeenu cadaalad u dhawaanayn waxaan ku soo gabagabeynayaa ba hanti dhowrku warbixinaha uu diyaariyay waxa mudnaanta koowaad iska leh hay'adda la baaray nimayo xagga qolaanka isii shuuciga u shaqeynaya soo maxaa laga sinaya haddaan hay'addii la baaray loo geeyo warbixinteeda ma waxa la diyaariyay cadaalad baa maalinta auditku shaqadiisa guto tiimkii la baaray oo dhan buu soo fadhiisanayaa wuxuu leeyahay dunuubtar oo dhan baa loo muuqatay istifaaca haddii auditorkaasu yahay qof maskax furan oo xirfad adeegsaday oo aqoon leh isagoo inferenskiisa xagga ku haysta ayuu soo fadhiisanaya wasaaraddii ama hay'addii la baaray kadib wasaaraddii oo qanacsan oo haddii ay waxaday iyo hadday nadiif tahayba qanacsan ayuu galkiisii oo isku dhammaystiran xeerlaanta uu gudbinaya walaalayaal hay'adda la baaray waa number one iyadaa kow ahi waxay loo gudbiyay oo iyadoo qanacsan laga gudbo xeerlaalin ama baarlamaan loo soo gudbo laakiin si xafiiskan awooddiisa kor loogu qaado waa inay tahay baarlamaanka cidda koowaad ee uu si waajib ah warbixinta soo siiyo cidaha kaloo dhani waa cid soo dalban karta prime ministerku waa u baahan yahay waayo correction steps buu baahan yahay inuu tallaabooyin wax ku saxo wasaaraduhu dee isaga hoostaga uu u baahan audit reportka miyaa laga qarsanayaa laga qarsan kara maa waxa u baahan madaxweynaha laftarkiisa oo uu monitoring tool yahay reportka anti dhowr oo ku eegaya bal wixii uu sameeyey maxaa ka khaldan maxaa u saxsan waxa u baahan innaga oo weliba shaqadeena oversightku ay tahay mid huruda haddaanu kana ino nooleyn innaga gudiyadeenu wax oversight ah iyo wax reports ah oo inala wadaagan saddex bilood lama jirto
كان كان اسكو استرنا ان انو فيعن اوديتر وهيئه هيئه انو سو اوديت كرايو انتا ماركا لغا تاغو ريبورتس كاس سنادكي waxaa urur karay ila 6 report ama ka badan auditor ku hadduu kaydiyo qolal bay iska buuxsamayo qolal manajerto nidaamka casriga ah ee inagu aynu on the color wax ku tuurana ee satellite-da dhaatada kuma kaydsan karo oo dal fiqirayno waxaan sheeg waxaan xaq ku muujin lahaa in muddada xog haynta xogta waxaan ka wadaa dhaa yani reports inuu xeerkan qeexura muddo 10 sano ah waa in xafiiska hanti dhowrka report ku diyaariyo loogu yimaado lacala qof maanta lagu degdegay ama hay'ad khalad laga yimid haday dib uga abiil qaato in dib report ku loo heli karo halka taam xogaynta ama muddada sirhaynta waa in muddo la siiyo oo muddadaasi wixii ka dambeeya aanu wuxuu ahaan karin wax waligeed balahayo raali ka ahaada su'aalihii markii horeysay aanu dhin muxuu ahaay su'aalaha waxa looga baahan yahay wasaaradda maaliyadda looga baahan yahay aanu nidi gudoomiyuhuna waa kala rifikireeyey waanu labsanaa sharcigan mar hore amendment lagu sameeyey in muxuu ahaayey akhrista koow akhrista labaad iyo milqoto muxuu ahaay dooda baarlamaanka laakiin gudoomiyuhu maan codsan lahayna waxay tahay haddii ay markaa wasaaraddii cidda keentay shuruucdu laga weydiin karoon laba su'aalood keli haata waxa u baahan tahay in waqti la siiyo oo su'aalaha meelaha clarification-ka u baahan maalinta laga badiyo in su'aalo badan la weydiiyo haddii aanay soo noqonaynin mar kale marka taas weeye muxuu ahaay runtii su'aalo wanaagsan iyo comments fara badan baad dhiibteen comments kaasina waa mid runtii anagu gudi ahaan aanu ku darsan doono muxuu ahaay markaanu dib u eegista ama muqteen waxri doono laakiin meelahan aan moqtay mid muhiim ah oo mabaadi'a moqteen aanu isla garana muhiim ah hanti dhowruhu maaha sida executive-ka kale ee muxuu ahaay dawladda maaha haddii aad sida kaliya u ixtibaartaan waxay noqonaysaa in awooddii oversight-ka ee baarlamaanku aanay meesha ku jirin aanay shaqeynayn hanti dhowruhu waa muxuu ahaay hay'adda uu baarlamaanku u adeegsado oversight-ka dalka weyn hay'adaha dawladda oo dhan baarlamaanka tuulka uu ku shaqeeyo weyn waana runtii hay'adda laga dheehdo dalkani corruption-kiisa sidee buu yahay macnaha marka laga hadlayo awoodda muxuu ahaay hanti dhowrku intee bay la'egtahay bay ku xidhantahay madax banaanida hanti dhowrku sidee buu yahay sidee xilka looga qaadaa sidee loo soo magacaabaa miisaaniyadiisa iyo shaqadiisa sidee buu ugu madax banaan yahay baarlamaanku sidee buu adeegsadaa oo u hor yimaadaa meelahaasi waa meelaha laga dheehdo inuu baarlamaanku shaqadiisii hayo inuu hanti dhowruhu shaqadiisii hayo hadday meelahaasi maqan tahay waxa weeyaan dalkan weligii wuxuu ku jirayaa muxuu ahaayey magacaas loogu yeedho ayuu iskaga jiri doonaa sharcigan waxaanu kala shaqeynay international community oo dhammaan kala shaqeynay expertiska kuwa wuxuu ku jiraa hanti dhowrku wuxuu ka mid yahay supreme muxuu ahaayey auditing international kee la yidhaahdo intosai intosai waa international way international standard oo xarunta ugu tahay norway way hay'adaha hanti dhowrku caalamka oo dhan baa ku jira waxaa laga dheehdaa hay'ad kastaba iyo dal walba siduu u shaqeeyo ayaa laga dheehdaa haddii aanay principle-ka waafaqsanayn oo principle-skaana UN taa muxuu ahaayey ayaa rectify grace oo soo saartay hay'adaha hanti dhowrku waa inay sidaa u shaqeeyaan waa meesha keliya tahay xoog la iska saaray wax kastoo corruption ah haddii markaa hay moqtay mabaadi'daasi hoos u dhacaan dalkaasi waa ku label gareysan waxaynu nahay waxaan ka mid nahay Africa Afrosai ee muxuu ahaa hay'adaha hanti dhowrka Africa oo dhan baynu ka mid noqonayaa waana xubin ka noqdaa hadduu xubin ka noqdo waxaa la eegayaa sharciga uu ku dhisan yahay iyo sida uu dhisan yahay ayaa la eegayaa sharcigaasi haddaanu waafaqsanayn sharciyada region-ka iyo Africa lagaga dhaqmo hadda lagaga dhaqmo haddaanu waafaqsanayn xubin ba kama mid noqonaysa haddaan xubin ka noqonayna waxaad noqonaysaa mid muxuu ahaayey sharcigiisu aanu jirin dal muxuu ahaayey aan doonayn inay awood oversight sameeyaan oo la xisaabtamaan baarlamaanku isagaa mas-uulka hantida ummadda oo dhan isagaa mas-uulka ilaalinteed isagaa mas-uulka cashuurta laga qaado iyo cashuur kasta meeshii ku baxday la xisaabtankeeda waxa wakiiluga baarlamaanka baarlamaankuna ma noqonayo moqti accountant-ki iyo auditing-ki ma noqonayo hay'adda u qabanaysa waa hanti dhowrku hanti dhowrku sidaasaa wuxuu yahay mid hoos imanaya baarlamaanka oo baarlamaanku ay tahay mid uu ku qabanayay hawshiisa oversight-ka muxuu ahaay kor joogteynta uu ku qabanayay maaha kaliya dhinaca maaliyadda xitaa dhinaca muxuu ahaay shaqada lafteeda adeega la qabanayo
maamulka la qabanayo sharciyada sida loogu hoggaansamayo administration ku sidoo u dhisan yahay waxaas oo dhan buu audit gareeyay in audit garee hay'ad kasta waxa uu dhisan tahay structure keega qawaaniinteeda sharciyada dalka inuu hoggaansan tahay waxaas oo dhan buu moqtay iyo eegaya in moqtay sideed u shaqeynayso oo maamul wanaaga dawlad wanaaga meesha laga dheehan karo weey marka mar haday sidaa tahay hadhayelsanina haw qaadanina inaynu moqtay hay'ad sideed iska shaqeysanayso inuu abuureen ama waxa uu raadinayn hay'ad uu baarlamaankani ku shaqeynayo day and night habeen iyo daraarba warbixinteeda uu ku shaqeeyo inuu ku shaqeeyayno sidaasan markaas muxuu ahaay uu qodobada halkan ka hadlayay ay markaa ay tilmaamayaan saddex meelood baa ugu waaweyn waxa weeye qaabka loo soo magacaabay qaabka loo soo magacaabay sidii loo sheegay inuu noqdo qaab daah furan oo muxuu ahaayay competition loo soo galo tartan furan loo soo galo oo aqoonta dadkeena waxa ku jira dad intaasoo shahaadood ee kale ee dunka oo dhan haysto oo wada haysta hadday noqoto PhD hadday noqoto hadday moqto CBA noqoto hadday muxuu ahaayay nooc walba noqoto ummad Soomaaliyeed oo haysta la helayo marka inay noqoto ee muxuu ahaayay la raadiyun baa loo baahan yahay marka inuu qofkaasi qof mas'uul ah oo taariikhdiisa la yaqaano oo integrity-giisa iyo hufnaantiisa la yaqaano aqoontiisana la yaqaano inuu noqdo oo aad looga fikiraay dalkan hantidiisa ilaalinaya inuu noqdo waa muhiim wey marka inuu tartanka furan noqdo tartanka furanna markuu soo dhamaado golaha wasiiradu geeyaan muxuu ahaay ay soo gudbiyaan baarlamaanka soo gudbiyaan baarlamaanku marka uu eego baarlamaanku haddii aan saxiyana madaxweynuhu ku soo saaro ee digreeta uu ku soo saaro marka waa inuu awood yeelay ku xigeenadiisuna waa saaso kale ku xigeenaduna waa inay tartanka soo maraan kadibna ay muxuu ahaay ay maxaasa ugu soo baxaan ayay moqtay kumaysan qoro waanu qaadanaynaa talada aad muxuu ahaay noo soo jeediseen ta kale waxa weeye ee baaritaanka uu sameynayo waa inuu riboodyadu midna waa mid muxuu ahaay sanadka gudihiisa oo hay'adaha laga soo sameeyay hay'adahaasi markaa wuxuu soo gudbinayaa gudiga maaliyadda isaga arrimaha maaliyadda oo dhan u qaabilsan bangigay la xisaabtamaan hanti dhowrkay la xisaabtamaan ee muxuu hay'adaha kale maaliyadda la xisaabtamaan marka warbixintii waxa keenaya markaa hanti dhowrka gudiga diray inuu soo baaro markuu soo baana riboodyadii in halkan la keeno sida ku qoran uu ka doodo baarlamaanku uu go'aan ka gaaro wax la qarinayaa inaan dhicin in hantida qaranka si qarsoodi loo sameeyo ama hantida qaranka waa si caalamiyan oo muuqata ulana xisaabtanta una ilaalisa una ansi xisaawi taasaa la rabaa oo waxay moogtay transparent noqdaan warbixinada markaa warbixina sanadeed wey oo sanadka xisaab xirka in la sameeyo xisaab xirkiina hanti dhowr uu soo fiiriyo oo markaa intuu soo akhriyo oo ku soo lifaaqo riboodkiisa halkan lagu falanqeeyo wey oo hay'ad ayad lagaga falanqeeyo kadibna uu go'aan ka gaaro baarlamaanku yidhaahdo ee muxuu xisaab xirkaasi waa xirin sidaas in la yeelo waxaa kaloo ka mid a in xisaabinta muxuu ahaay xafiiskiisa laftiisa oo ah ama mid maaliyadeed iyo mid shaqo oo maamul labadaba ah taana inuu moogtay hor keeno baarlamaanka oo muxuu ahaay moogtay halkaa lagu ansixiyo inuu si saxa u shaqeeyo inuu si saxa u shaqeynay marka arrimahaasoo dhan waxay noqonaysaa waxyaabaha baarlamaanku leeyahay baarlamaanku maaha gudiga maaliyadda iyo hay-adaha maaliyadda keliya maaha hay-adaha dowladdoo dhan ee mishaar ama bajet dowladeed hela waxaa looga baahan yahay auditkeena ina gudiyadu ay moogtay saa ula xisaabtamaan oo markaasi moogtay wax cad uu markaasi uu dalkani uu noqdo oo aan ka saaro mugdigan iyo magacan xun ee markaasi muxuu ahaay inoo noqday muxuu ahaa shaabada inagu noqday taas weeye moogtay ayaanu xoojinaynaa waxaa kaloo muhiima meesha uu moogtay inta badan uu ka jiray madmadowgu waxa weeye su-aalihiina ka soo muuqatay xagga xilka qaadista waa labada nooc mid waxa weeye mid iska natural oo dabiiciya qofkiioo istiqaalo dhiibtay qofkiioo xanuunsaday qofkiioo geeriyooday waxaas moogtay waa arrin moogtay dabiici wey laakiin arrinta loo baahan yahay waxa weeye markuu muddadii shaqadiisii isagoo aanay dhammaanin muxuu ahaayay xilka laga qaaday 5 sano loo magacaabay 3 sano markuu shaqeeyey baa la rabaa xilka in laga qaado sidee baa xilka looga qaadi karaa marka xaaladdu waa noocaas wey xaaladdaas waxaa laga qaadi karaa inay cidi soo eedayso inuu moogtay sameeyo dembiyada meesha ku qoran inuu moogtay xil gudasho la-aan ku takrifal eedayn in laga soo jeediyo waa inay cidi soo eedaysaa iskama iman karto eedayntaasi waxay u imanaysaa muxuu ahaayay gudiga maaliyadda u imanaysaa gudiga maaliyadda hadday u arkaan eedayntani eedayn xoog leh oo dhaawacaysa muxuu ahaayay shaqadiisii xilkiisii dhaawacaysa hadday u arkaan
mid walba waxay soo gudbinayaan muxuu ahaayay gudoomiyaha baarlamaanka soo gudbinayaan gudoomiyaha baarlamaankuna wuxuu gudbinayaa madaxweynuhu gudbinayaa waa qaabkii xilka looga qaadi lahaa madaxweynuhu wuxuu markaa sameynayaa gudi arintaa baadha gudiga maaliyaddu ma baadhi karo maxaa yeelay hay'ado badan baa laga yaabaa inay soo eedeeyeen muxuu ahaayay shaqaalihiisiiba soo eedeeyeen ku-xigeenadiisiiba soo eedeeyeen hay'ado kale soo eedeeyeen ciqaabo badan buu mutaysan karaa marka arrimaha ma baadhi karaan laakiin waxay arkaan keliya sida loogu soo gudbiyey inay tahay arrintani arrin culus oo u baahan in muxuu ahaayay xilkiisa dhaawacaysa taasi markay waxay u tegaysaa gudoomiyaha gudoomiyaha markay u tagtana waxay u tegaysaa muxuu ahaayay madaxweynaha madaxweynuhu wuxuu samaynayaa panel committee guddi buu samaynayaa marka guddigaasoo baadhitaan ku samaynaysa cabashadaaba mugti baadhitaan ka samaynaysa oy ku jiraan garsoorayaal maxkamadda sare oy ku jiraan dad integrity leh oo muxuu ahaay ku xusan ee muxuu ahaay sharciga ku xusan guddigaasi markay soo baadhaan hadday guddigaasi baadhitaankoogii yidhaahdaan arrintan wuu mudan yahay in xilka laga qaado waxani waa ku cad yahay ay yidhaahdaan oo madaxweynaha sidaas moogta ugu gudbiyaan madaxweynuhu golahu uu soo gudbinaya goluhuna wuxuu weeye cod buu qaadaya halkaasuu markaasi xilkiisii uu ku waayo dhinaca in la adkeeyo ee qaabka xitaa xilka looga qaadayo oona hay-ad kasta uu baadhay ama baadhitaan moogta uu ku sameeyey aanay odhan in xilka halaga qaado ninkan moogtaya isa soo dacweeyaan maa arrintu waa inay arrin sharciya oo dad moogtahay sharciyaqaana oo hay-adaha ugu sarreeya jihi ay arrintan baadhitaan ku sameeyaan wax mugta hubaalana ninkaa qofkaa xilka looga qaado saasaa muxuu ahaa arrimahaas ay marka ay ku qoran tahay haddii aanu laawejku aanu caddayn waxay u baahan tahay arrintaas in aada loo kaleer looga dhigo waad mahadsan tihiin gudaan daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen goobjoog intaan barnaamijkan xay ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano allah